بسم الله الرحمن الرحيم أرضي كسر هذا ما دهني في سجسك وحين مريني تشابتر كل حد سيركولار موشن وحين منطقة هذا إن دي الله أود لإدمو عشر كيسات دهاب ليسون تري أو كسابسون أنجولار فيلوسيتي ولكن كانوا قادرين إنه هو 6.3 الشابتر كل واحد 10 كيس الصدحات وأنا أنجولار فيلوستي أو سومالي كنا قنايسا كينان حقلت أنجولار فيلوستي كينان حقلت by the end of this lesson 10 كني مركب أود ما ضد لنا should be able to برتوه وهو أودي دونا divine angular velocity in وقيح كريو angular velocity qodobka labaad bartu waxa uu awoodi doonaa to calculate inuu xisaabiyo the angular velocity inuu xisaabiyo aan ku bilownay inta aan angular velocity qeexin marka hore waxaan ka hormarinaynaa kelmadda la yiraahdo angular displacement adoo maxay angular displacement angular displacement waxaan ku qeexaynaa is the angle subtended wa xagasha ka samaysanta angle subtended by an arc ab wa xagasha ay samayso tusaale markaan u fiirsano sawirkan markaan u fiirno walax ku soconaysa wada gooba oo ka tagtay barta a gaartayna barta b marka laga fiiriyo xagga centerka marka laga fiiriyo algani waa maxay radius shaygu wuxuu ku soconayaa wadada sare ee curvature wareegsan xoodan daban aragada aynu ku magacaabno s position a iyo position b halka waxay noqonaysaa the radius soo angalka walaxdani ay jartay ee angalka walaxdu ay wareegatay ayaa waxaan ku magacaabaynaa angular displacement barabax xagleed markaan ka soo qaadno shayga dabcan waxaan u soo gaabinaynaa angular displacement theta ayaynu u soo gaabinaynaa oo ah calaamada xagasha lagu calaamadeynayo markaynu eegno sawirka shay marka aad dhulka ka soo qaadayso ama markaad shay gacantaada ku soo qaadayso waxay gacantaadu samaynaysaa wada curve ama waxay ku wareeganaysaa sida sawirka muuqato kale wada curve xoodan taa ayaynu waxaanu dhahaynaa angular displacement barabax xagleed waxaa lagu cabiraa halbeeg la yiraahdo its unities radians oo la soo gaabinayo rad ayaanu soo gaabinaynaa gacansin ayaa la yiraahdaa waa halbeega lagu cabiro dabcan xaglaha lagu cabiro digrii iyo radian inaynu niraahno formulada angular displacementiga aynu ku heli karayno waxay noqonaysaa markaad doonaysid inaad xagashan soo saarto waxaad isticmaalaysaa qaacidada angular displacement waxay la mid tahay arga length oo ah s loo qaybinayo radiuska oo ah r formuladaas aynu ku soo saarayna aynu u gudubna marka angular velocity maxaan irid velocity waa kaynaan marka angularna waxaa loo nisbeeyey marka xagashi marka maxay noqonaysaa angular velocity kaynaan xagleed calaamada loo soo gaabinayo waa calaamada waxaa lagu dhawaaqaya loo akhrinaya arday calaamadan waxaan u akhrinaynaa omega waxaan u akhrinaynaa calaamada omega okay angular velocity is the change of angular displacement sideedaba velocity waa maxay waa displacement per unit time marka angular velocity maxaa leenahay is the angular displacement per given time waa angular velocity oo loo qaybinayo time go-an calaamadu waa omega dabcan waxaana halbeeg aynu raacinayna uu noqonayaa maadaama aan nirid angular displacement iga radian baynu ku cabirayna maadaama aynu nirid waxaynu angular velocity-gana ku cabiri doonaa muxuu qaadan jiray sida caadiga meter per second oo kala somayn marka haddii distancigii ama angalkii lagu cabiray radian kana wuxuu ku noqonayaa radian per second af soomaaliga waxa lagu yidhaha gacansiin secondkiiba waa radian per second formulada qaacidada aynu ku helayno simply angular velocity oo aynu omega usoo gaabinay waxaanu ku helaynaa theta divided by t waa angular displacement per unit time formulada
halbeega iyo taariifka intuba waa ay isleeyihiin. Way linear velocity waxa jira relations ka dhaxeeya tangential velocity ama speedka tooska linearka iyo angular velocity ee relation ka dhaxeeya. Waleena the angular velocity is related to the tangential velocity wuxuu la xiriir leeyahay tangential and waxa la taabta tangent waxa la taabta. Marka u fiirso sawirka ee markaan u fiirno shaygu wuxuu u dhaqaaqayaa tusaale ahaan straight forward hor u dhaqaaqayaa b markaan u fiirno hor u dhaqaaqayaa position kasta oo boosaska ka mid ah walaxdu waxay u soconaysa on straight si toos ah. Marka waxa la leenahay xiriirka ka dhaxeeya labadoodu wuxuu noqonayaa linear velocity waxa lagu helayaa linear velocity waxa la mid tahay angular velocity omega times r omega r omega r oo qaacidada aynu isticmaalayno waxa la yiraahdo waxaanu isticmaalaynaa formulada marka aynu raadinayno linear velocity waa relationka ka dhexeeya angular velocity iyo linear velocity. Way xiriiro badan baa jira oo dabcan formulooyinku ay leeyihiin. Halka haddaan ka sii wadno tusaale waxaanu hore u soo aragnay accelerationka waxaa lagu helayaa v square over r v square over r somayn oo qaadadan ku soo qaadanay centripetal acceleration. Good relationka ka dhexeeya waxaan ogaanaynaa angular velocity iyo accelerationka xiriir ka dhexeeya. Halkaan aad ka soo saaraysa waxaan samaynaynaa ugu horreyn waxaa tiraahdaa acceleration u soo qaado v da positionkeeda waxaa ku bedelataa omega r baa ku bedelanaysa. Marka maxay ku noqonaysaa omega r whole squared divided by maxaa loo qaybinay ya r r baynu qaybinayna. Soo marka waxaa tiraahdaa tan haddaynu squareno waxay la mid tahay omega square r square divided by r simply labadan halkan mid ka mid a iyo toba isla baxayaan. Acceleration-ka maxaan ku heli karaynaa marka omega square r waa formulada ama qaacidada ka dhaxaysa isku xiraysa iyo isku xirta acceleration-ka iyo waxa isku xiraysaa iyo omega ama angular velocity-ga iyo centripetal acceleration-ka isku xiraysa. Forsiga laftigiisa halkaana relationkiisa ka samaynaysa oo maxaa naqaanay forsiga in lagu helo ma waa qaadadan newtonis second law samayn newtonis second law. Marka waxaan samaynaynaa inoo soo qaad haddaad doonaysid xiriirka ka dhexeeya forsiga iyo angular velocity-ga waxaad odhanaysaa force wuxuu la mid yahay acceleration-ka soo bedel marka acceleration-ka intaanu kuu la mid yahay halkaa waxaa ku bedelataa omega square r. This is the relation between the angular velocity and the centripetal force labadaa relationka ka dhexeeyana sidaasuu noqonaya. Oy example 1 a body is moving around a circumference of circular path of radius 10 meter with a speed of 5 meter per second what is the angular velocity of the body. Way hey walax ayaa waxa ay ku socotaa meeriska goobo gacankeedu yahay 10 meter iyadoo ku soconaysa xawaare gaaraya 5 meter per second sida shaashadeenu ka muuqata. Haddaba waa maxay keenan xagleedka walaxdaas gacankii waa lagu siiyey waa 10 meter speedkii waa lagu siiyey waa 5 meter per second then calculate the angular velocity xisaabi keenan xagleedka ay walaxdu leedahay. Aan u fiirsano shayga radiuska waxaanu haysanaa 10 meter waxaa kala aynu haysanaa speedka oo ah 5 meter per second then waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno waxaanu soo saaraynaa angular velocity givenka haddaynu qaadano radius usoo qaado inay kula mid tahay 10 meter waxaa kaloo qaadanaysaa speedka waxa la yiraha sheeg speedka walaxdu ku soconayso linear speed 5 meter per second then maxaa lagu dira inaa soo saartid the angular velocity angular velocity. Way qaacidadani horaan u laabano angular linear speed muxuu la mid yahay angular velocity lagu dhuftay radius lagu dhuftay soo haddaba subject formula iyada ka samaysanaynaa marka dhinac walba radiuskan usoo qaybinaynaa waxa inoo noqonaysaa angular velocity-ga in lagu heli karayo linear speed oo v ah loo qaybinayo r oo ah radiuski la mid ah halkaan soo qaad speedka maa 5 meter per second oo loo qaybinayo radiuska maa haysta 10 maxaa raasan meter labada isla baxayaan dabcan radium ay sidaa ku noqonaysaa la mid ah 0.5 maa raacanayna albeeg meter per second may waa angular velocity somayn waxaa leenahay radian per second
radian per second waa halbeeg lagu cabirayo angular velocity lagu cabirayo exercise arday isku day su'aalaan su'aashu koodu waxa ku qoran car of mass 100 kg moves around a circular track of radius 100 meters with a linear speed of 20 meters per second gaari ayaa waxa uu ku safray wado xoodan oo gacankeedu yahay 100 meter isagoo ku soconaya xawaare gaaraya 20 meter halkii sekanba hadaba calculate waxaad hisaabinaysaa the angular velocity tabta aynu hadeertan uga shaqeynay ayaa looga shaqeynaya angular velocity loo raadinayaa su'aasha labaad maxaa leeyahay diray the centripetal force ashirkii hore ku jiray centripetal force waa sidoo kale hadda maxaan ku siiyay relationka ka dhaxaya angular velocity iyo centripetal force ka soo ayaa centripetal force yana waxaad hisaabinaysaa maxaa kale hisaabinaysaa centripetal acceleration waa ka relation ka dhaxaysa centripetal acceleration waxa lagu yeelaya omega square r baad ku yeelaysa aha su'aasha labaad waxa ku qoran circular wheel of radius 0.5 meter radius is moving with an tire wareegsan oo radius kisu yahay 0.5 ayaa waxa ku soconaya speed gaaraya 10 meter per second find the angular velocity waxa doonaysa angular velocity kaliya lagu diray su'aasha xigta waxa ku qoran circular wheel of radius radius kedu yahay 0.5 meter radius is moving with a speed of 10 meter per second find the angular velocity angular velocity ayaa xisaabinaysa su'aasha labaad second hand of a clock ticks 30 second waxay ku qaadatay 30 second ayay saacadda ee dhigteeda ku qaadatay to move through an arc of 18 inay jarto xood ah ee circumference ah wareeg ah aan ilaahay 180 degree waa goobada barkeed soo sameeyso what is the angular velocity laga doonayo en meesha dabcan waxa dareemaysa hadda waxa lagu siiyay angle kiba lagu siiyay en sidoo kale waxa lagu siiyay time kiba lagu siiyay marka hore waxa haboon inaad soo raadisid ama aad soo saartid oo waxa la yiraahdo en waxa soo saaraysa angle ka marka hore waxa soo qaadanaysa 180 degree waxa ka dhiganaysa radian baad ka dhigaysaa marka hore kadibna waxa ku raadin doontaa angular velocity ayaad ku raadin doontaa su'aasha ugu dambeysa car moves on a circular path and covered 5 revolutions gaariba wuxuu ku socday wado gooba ah shan wareeg buu sameeyay waa frequency halka madrimaysa okay relationship apple qaadana formulaa koro wad Soomaali kartaa laakiin just meesha waxa ka dareemaysa angle wad ka dhigi karta oo shan jeer oo min 100 iyo 360 wareeg dhamaysa 360 hadii kala taa ka soo tago waxa Soomaaliysa omega marka loo eego frequency marka loo eego waxay ku noqonaysaa 2 by f aliga salaadis angular velocity ayaa laga doonayaa arday casharkeenina halkaas uu ku dhanyahay salaamullaahi calaykum